قدوميها بانك دحية السومالي لان علي إبراهيم جامع بغداد يوهي وهيليني المسوليين تا يشقال وينها بانك دحية ايا كمدها مسوليين تي سيدا وين اسودوي مدحوينها السومالان مسبيحي عبدي ماركي وقصولاب تاي شركة والهدلالة السومالان يا السوماليا كقب سومي ودن كجبوتي كوا سو يسوغو سو بحاي برحد هوري بانك دحية وحان هالكاسي كهالي قدوميها بانك دحية السومالي لان علي إبراهيم جامع بغدادي وحان ويري مانتا halkan waxa ay soo saabtay shaqaalaha banka dhexe jubarid Soomaaliland ee waxaan soo dhaweynaa oo si kalgacaltooya oo mugul soo dhaweynaa madaxweynaha jubarid Soomaaliland iyo waftiga balaarin oo hoggaaminayo oo hadda ka soo kacay Djibouti ee waxaan ku faraxsanahay guulaha waaweyn ee madaxweynuhu ka soo hooyay iyo waftigiisu shirka Djibouti iyo khudbadii taariikhiga ahayd ee katarjumaysay dareenka shacabka iyo bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland taas aan ku soo dhaweynaa ee anagu ma ahay maanta hargeysa aad baan uga faraxsan yahay ilaa erabka ku aragtay yahay ee taas saas aan soo dhaweynaa gulad nabi telefishanka saab hargeysa PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PayC. PayC.